degmada gaashaamo oo kamid ah degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Jirar si weyn waxa looga dareemayaa diyaar garow ballaaran isla markaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada gaashaamo iyo sidoo kale tii mas'uuliyiinta hoggaaminta kala duwan ee degmadani gaashaamo ay ugu diyaar garoobayeen soo dhaweynta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar Cagjir iyo sidoo kale tii wafdi ballaaran uu hoggaaminayo maalmihii ugu dambeeyay safarro kala duwan ku kala bixinayay deegaamada kala duwan ee hawdka deegaanka Soomaalida dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Gaashaamo iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmadani oo aan wax ka weydiinay u diyaar garowga ballaaran ee ku aadan soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxa yiraahdeen magacaygu waa Bashiir Ibraahin Cilmi madax arrimaha xisbiga degmada Gaashaamo hadii aan warbixin idin ka siiyo hawshaarkan ka socota waa qaban qaabada iyo amaba u diyaar garowga soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar waxaan oran karnaa sidii loo baahnaa ayaan ugu diyaar garownay madaxweynaana waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Gaashaamo ku soo dhawow qalbi furan gamca furan baan leenahay ku soo dhawow soo dhaweyntii iyo diyaar garowgii wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Umar si fiican bay noogu socotaa gabagabaana inoo tahay boqolkiiba waxaan oran karnaa 95 ayaan diyaar garowgayagu uu dhammaad yahay madaxweynaha qalbi furan mar ku soo dhaweynayna magacaygu waa Cabdiqani Cabdullaahi Cumar madax habsidka dakhliga ee degmada Gaashaamo waxaan ka mid ahay maamulkii waxa weeyaan hoolka iyo qabanqaabadii ka socotay waxa weeyaan waxaan u diyaar garoobayna waftidii ballaarneed ka socotay heer deegaan oo hoggaaminayay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Umar Cagjir oo ku soo eegan Britoole waxa weeyaan si habsami leh u socotaa qabanqaabadii waxa weeyaan ummada bulshadii shucuubteeda lama soo koobi karo run ahaantii waxaan ka rajaynaynaa socdaalka madaxweynuhu ku soo kala bixiyay waxa weeyaan Howdh Safe Area inuu noqdo waxa weeyaan mid waxa weeyaan dhaxal u noqdo waxa weeyaan ummada magaalada leenu joogno waxa ay diyaar u tahay oo u diyaar garowday ilaa laba qasho iyo laba habeen inta ka dhaxaysa waxa loo diyaar garow lahaa diyaar lahaa madaxweynaha iyo wafdigiisa in la soo dhaweeyo si qiimo leh loo soo dhaweeyo ardaydii baa maraya dadweyne rag odayaashii baa maraya dhalinyaradii baa maraysa dumarkii baa maraya dadku dhammaantii waa diyaar waxaanu soo dhaweeynaa halkan ka soo dhaweeynaa degmada Gaashaamo madaxweynaha insha Allah bismillaahi kariim muddo saddex habeen aan imika halkaas aan taagan u ahayn taagan waanu ahaanaa waanu soo dhaweeynaa maalinta berriya ayaa la filayaa in wafdiga madaxweyne Mustafa Maxamed Umar Cagjir ay soo gaaraan degmada Gaashaamo iyadoona si heer sare loogu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa